inay qof
ogolo muwaadino oo xaglaa oo u baahan oo ku shaqaysanaya in la siiyo. Marka waa codsi waa ku celinayaa ilaa iyo bisha 15-keeda waxaanu codsanaynaa guryahaas qofkii furayaashooda dadkii la siiyey meesha ay doonaan ha jireen inay guryahaas isticmaalkoodii dedejiyaan oo furtaan. Haddii ay taasi bixi weydo dadkaas waxaa lagu soo qaadanayaa 2 sano oo guryahaasi u xiraayeen, guryahana waa la wareegaynaa, maxkamaddana waa ka dacweynaynaa, meediyahana waa gelin doona. Intaasi waa waxyaalaha hadda noo qabsoomay. Waxaa ka mid ah qoradayax waxaanu ka samaynay annaga iyo shacabku iskaashanayna 700 mitira oo kiya iyo meel barxada oo baakina oo 40-40 dhulkeedu yahay. Berina waxaanu bilaabaynaa iyadana barxad 60-40 iyo laami isaguna dhinaca kale oo xiradayax dhexdeeda oo isagana ay dowladda hoose iyo shacabku suuqu iska kaashanayaan. Waxaanu dhammaystiray 1 kilometer oo laamigii magaalada dhexmarayay ah. Waxaan kale oo isla kimbadigii laamigaa dhisay daraad ku wareejinay ganacsatada iyo dowladda oo wada socda 1 kilometer lacagtiis. Waxaan kaloo hadda iyadana maalmahan hadda aanu diyaarinaynay oo kala xulashadii wadnay mashaariic iskuulla iyo isbitaallo dayactirkooda oo iyadana aan rabno insha allahu inaanu bishaan aakhirkeeda bilowno. Amniga magaalada wax badan baanu ka qabanay. Magaalada markaan anigu imid waxaa ka jiray dhibaato xoog leh, ciyaal dhalinyaraa oo isku duulaya oo sports dirilaya, kadibna waxaa ku dhex buntay dad gaangisa oo dadka furanaya oo dadkii laynaya oo tuurey la dhacaya oo mobayladii ka furanaya. Magaalada heer waxay gaadhay guryihiina laga soo bixi waayo, masaajidadiina la aadi waayo. Arrintaas booliska iyo degmadaanu kaga hawlgalay iyo ciidamada federaalka oo xasilinta magaalada iyaguna qayb ka ah, waxaanu soo qabqabanay dad dhibaatada dadkii magaalada qaybteeda qaybta ka ahaa. Dadkaas runtii hadda cid ay waxyeeleen oo aanu kiis ahaan ugu soo qabanay ma jirin, laakiin falagaraansooyin baa lagu hayay. Army biyaankay wateen, dad ay inta dariiqyada u istaageen baarteen oo qaarkood aqoonayaana waa nala soo hadleen. Dabagal baanu ku samaynay, sidaasaan ku soo qabanay. Haddana anshax celin baanu waxaanu ugu gudbinay xabsiga ka maxkamada marinay xabsiga qardho. Magaalada hadda ayaantaan waa xasiloon tahay. Ilaa 2020 dadka noocaasina waa ku daba jiraa. Daraad waxaa la soo qabtay, waanu soo qabanay nin ka mida dadka caadaystay dembiyada oo aanu filaynay inuu yahay dadka sida macno darada xataa dadka u laaya, waayo qori buu watay waana sargaansanaa. Hadda koorna kiisas uu galay oo horaa loo xiray ninkaas 27 bishuu hadda bannaanka joogay. Maalintii uu soo baxay 3 beri kadibna magaalada waxaa ka bilowday oo aada ugu soo batay dadka cabanaya mobaylnin qorida oo mobayla ka furtay. Ninkaa markaa habeen horaa boliisu soo qabtay, muddo waa la doonayay. Xaaladaha kalena waa fiican yihiin gobolka guud ahaan nabadgelyadiisu maxuma. Noloshu dadkuna haddeer aada uga liidato, jiilaal baa jira. Nurku sanadkii dhaweyd waa seejiyey degmada Gaalkacyo, laakiin xooluhu hadda kuma liitaan oo waxay ku haystaan uma fiican xagga miyiga, oo biyuhuna maasha allahu dhiriiri badan male. Laakiin dadka noloshiisaa liibata oo dadku abaarihii hore uu soo maray uusan weli kasoo kaban. Magaalada waxaa jooga sida hadda tiyatoorka UNka iyo maamulkuba isla sameeyeen waxaa jooga 73,000 oo IDP ah ama qaxooti barakacyaal qaabkii rabaa loo dhigo. Dadkaasi waxay isugu jiraan Soomaali, gobollada ka timid iyo Puntland iyo Kenya.
iskaashadeen waxaa la wadaa relocation ama dib u dejin. Hadda waxaa la dhisay 120 guri, 140 qoys baana loogu talagalay in dib u dejinta loo sameeyo oo raatoraato guryaha loogu dhiso. Xaruntaasi hadda waa gabagabo dhulka 1 kilometer iyo bar waxaa fisay dowladda hoose, waa naqshadeynay, waxaa laga baday ceelkii, iskuulkii, isbitaalkii iyo 120 guri. Maalinta weyn baanu soo kormeeray hay-adihii iyo dowladda iyo wasaaradda iyo degmada iyo gobolkuba. Insha allahu dhawaana waxaanu filaynaa inaanu dadkii loogu talagalay halkaas inaanu dejinno annagoo si cadaalada rabno inaanu ku furno oo loo dhammaado dadkaa xubistiisa. Waxaana loogu talagalay dadka ugu tabartaya oo ugu danyara inay guryahaas yeeshaan. Marka xaaladda guud markaan kuu soo koobo degmada Gaalkacyo meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana mahadweeda iskale ilaahay subxaana allah subxaanah watacaala. Waxaan kaloo mahadcelinayaa shacabka reer Gaalkacyo oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Ilaa hadeerna intii aanu howlgalladaas ku jiray wax dhibaataa iyo wax caqabada aanu la kulanay ma jirin. Aad baan u mahad.